بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو عن دقستيال مير والبو جوكتاني سي والبو مغلقي جيدي سو غاريبا كسو دوادا برامش كفول كفول اما ترتن كايدا عدا ستي افم ايدين قبان يشبش بركيسان اي رمضان وربانين تا ستي افم ترتن كوحا سؤالوهي لويدين دونا انتا داوانيسان اما دقستانيسان با اسد ابوكر محمود يوليب مسعود عمر علي من صدح سؤالوذا يا لويدين يا وحانا يدل سعودسين يا هنقوها محمد ياسين ماذين محمد يقنفا قدقا وحاء سمير نحل علي جيلي وحا فرسمين يا محمود علي عمر محمود داعد يوليب منير موسى بجيتي منير كسكي ميرو باجوكتان رمضان كريم يا نوذي ذي كلين هاي ان انت انو قدقلين انسيو اسد ابوكر محمد محمود ان فكرة ديسا بسم الله الرحمن الرحيم ada yang perasaan ambil tertangan anggelu water tank ya farat anggelu dengan CTFM madi ada mad kedip manta wa manta ramadan kan farat bahan itu hai perhaduin ini angka tertentu berani sekali CTFM tahay asad abukar mahamud yuhan ku soo dhaweey mikrofonka si asagana kelmadaha kaga aadan oo kaga hadlo mas'ud umar ali la rahmaan tartanka aadan dadii muuray bishra malaa aan kumaan badina li fuunus adiyad ma santay mas'ud umar ali waxaan gudagali doonaa hadii ay baweynu u karaan noqdo tartanka waxaan ay qabsan doonaan warqadahan ayaa lambar ku qoran qofkii lambarka AAB ayaa ku qoran ee qofkii qabsada ayaa bilaabi doona lambarka A waxaa qabsaday Mas'ud Umar Ali oo lagu bilaabi doono su'aashiisii koowaad waxaana qofkiiba la weydiin doonaa saddex su'aalood hadii uu ka jawaabo saddex su'aal hadii uu ka jawaabo saddexda su'aal waxa uu qaadan doonaa $90 ayuu ku guuleysan doonaa hadii laba uu ka jawaabo waxaa loo gelin doonaa keedka waxaana la fiirin doonaa cidda ugu su'aalaha badan سمير الرحول علي جلال شروطها بل إنه دول مر لغستياشة إيو ترتمياشة سيكون لغستان بسم الله إن مسعود أسد أبو بكر محمد مسعود عمر علي أو آه ترتمياشة وفديو إن وربعين تسيتي أفهم een shuruudaha laga rabo koow een waa inaad iskii laalisaan wax jeejeesi ah een tan kale tood een waa lix su'aalood oo min saddex ah qof waliba waxa uu leeyahay saddex su'aalood een saddexda su'aal een adiga ayaa qabsanaya number oo lagu doori maayo numberki aad qabsato su'aasha ku xusan ayaa lagu weydiinayaa Mas'ud Umar Ali number qabso number lambar lambarada waa koow ilaa lix lambar lix lambarka ugu dambeeya lambar lix ayuu qabsaday mas'uud oo ka dhiganta su'aashiisii ugu horeysay gudiga mas'uud waxa uu qabsaday lambarka lixaad ee uu ku tartami doono ugana dhiganta su'aashiisii koowaad mas'uud waxaad sheegtaa hadii hooyo maryan gabadheeda caasho ay ka weyn tahay 23 sano wadarta sanadkooda marka la isugu geeyay ay noqonayso 37 waa imise jir caasha hadii aan mar kale kugu celiyo waxaad sheegtaa hadii hooyo maryan gabadheeda caasho ay ka weyn tahay 23 sano wadarta sanadkooda marka la isu geeyana ay noqonayso 37 sano waa imise jir caasha mar saddexaad hadii aan kugu celiyo waxaad sheegtaa hadii hooyo maryan gabadheeda caasha ay ka weyn tahay 23 sano wadarta sanadkooda marka la isku geeyana ay noqonayso 37 waa imise jir caasha mas'uud daqiiqadii waa ay ku bilaabatay 2 3 4 5 6 7 8
tartanka foolka foolaha kaad kala socotaan oo warbaahinta city f m raadiyaha magaalada jawaar. Warbaahinta city f m ramadaan walba waxay la diyaar tahay in ay idiin soo gudbiso tartamayaasha qur-aanka kariimka, tartamayaasha foolka fool, iyo tartanka shaqsiga ay habeenkii xilli walba waxay la taagan tahay bulshada ku dhaqan gobolka shabeellaha dhexe, khaasatan magaalada jawaar, in ay aqoontooda horumariso. Mascuud, su-aashii lagu weydiiyey daqiiqadii kalbar ayay ku maraysaa. codka kor uqaad. su-aasha jawaabteedu waa 14 sano. mascuud waxa uu yidhi 14 sano ayay jiraysaa. guddiga sax iyo qalad. su-aashii la weydiiyey mascuud oo ahayd su-aashiisii koowaad oo u dhexaysa sidaa tan: waxaad sheegtaa haddii hooyo Maryan gabadheeda Caasha ay ka weyntahay 23 sano, wadarta sanadkooda marka la isku geeyana ay noqonayso 37 jir, waa imisa Caasha? Markii ay soo habreer martay mascuud jawaabta, jawaabtaasi waa mid qalad ah. Your answer is wrong. So what is busty is incorrect. Abka jawaab galat hai. Faut khove bunze bunze. Let us bust a is biliyat hai. Waa tahay mascuud, haddii ay jawaabtii soo hareer martay su-aasha la weydiiyey jawaabteedu uu saxi waayey, dhegeystayaasha ayaan jaaniskooda siin doonaa 6123 23 23, ayay nagala soo qayb qaadan karaan. 3 dhegeysta ayaan siin doonaa haddii eebaweyne uu karaan noqdo. 6123 23 23 ayaad nagala soo qayb qaadan kartaan si aad uga faa'iidaysataan fursadaan. dhegeystaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay dhegeystaasi qadka ayaa ka go-ay. dhegeystaha xiga ayaan jaaniskan siin doonaa 6123 23 23. Hello, asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaal, magacaagi xaafadaad naga soo waceyso? Haddii aad la socoto tartanka su-aasha u dhaceyso, waxaad sheegtaa haddii hooyo Maryan gabadheeda Caasha ay ka weyntahay 23 sano, wadarta sanadkooda marka la isku geeyana ay noqonayso 37, waa imisa jir Caasha? Waa ka xumahay dhegeystaasi, ma uusan helelin jawaabta. Waa tahay dhegeystaha, ugu dambeeya ayaan jaaniskan siin doonaa haddii eebaweyne uu karaan noqdo. 6123 23 23 ayaad nagala soo qayb qaadan kartaan haddii eebaweyne uu karaan noqdo. Waa 6123 23 23. Hello, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxma. Walaal, magacaagii xaafadaad naga soo waceyso? Jawaabta. Caasha meeqa imisa jir ayay noqonaysaa? 7 sano. Waa tahay dhegeystaasi, hambal ayaan ku leenahay. jawaabtiina waad haleeshay. Caasha waxay jiraysaa 7 sano. Waa tahay mascuud, su-aasha la weydiiyey oo soo hareer martay waxaa ka jawaabay dhegeysto, waxa uuna sheegay jawaabta saxda ah. meel walba joogtaan, waxaan idin leenahay ramadaan kariim. City f m ayaad nagala socotaan 89.9 MHz. Asad Abuukar Maxamed ayaa la weydiinayaa. Lambar qabsa, Asad Abuukar Maxamuud. lambarka 3aad ee barnaamijka tartanka foolka fool ayuu qabsaday. guddiga iyo su-aasha ugu xusan. Asad Abuukar oo qabsaday lambarka 3aad. Asad, waxaad sheegtaa bishii iyo sanadkii la aasaasay ururka Ikhwaanul Muslimiin. waxaad dhahdaa bil heblaayo sanadkii intaas iyo intaas. haddii aan mar labaad kugu celiyo, waxaad sheegtaa bishii iyo sanadkii la aasaasay ururka Ikhwaanul Muslimiin. waxaad dhahdaa bil heblaayo sanadkii intaas iyo intaas. haddii aan mar saddexaad kugu celiyo, waxaad sheegtaa bishii iyo sanadkii la aasaasay ururka Ikhwaanul Muslimiin. waxaad dhahdaa bil heblaayo sanadkii intaas iyo intaas. afar shan lix todoba sideed sagaal toban
halkaad nagala socotaan warbaahinta city f m raadiyaha magaalada jawhar 89 dhibic dhabar f m ekartiis beer walba joogtaan ramadaan kariim ayaan hawadeeda ka leenahay. warbaahinta city f m waxay u taagan tahay xilli walba in ay kordhiso bulshada ku dhaqan dowlad goboleedka hirshabeelle, khaasatan degmada jawhar. tartamada shaqsiga kan foolka fool iyo kan qur-aanka kariimka ayay diyaar la tahay bil walba oo ramadaan inay qabato. Asad Abuukar, daqiiqadii dhaxya ku maraysa. haddaan isku dayo su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa insha allah, sanadku wuxuu ahaa 1982, bishan waxay tahay bisha Febraayo. sax iyo qalad gudiga. su-aashii la weydiiyey mascuud waxaad sheegtaa bishii iyo sanadkii la aasaasay ururka iqwaanul muslimiin, waxaad dhahdaa bil Heblaayo sanadkii intaas iyo intaas. jawaabta uu bixiyey waa mid qalad ah. Your answer is wrong. So what is bust is incorrect. Abka jawab galat hai. Fot khove bunze bunze. Let us bust a is biliyat hai. Jawab ta da. Wat hai hadib Asad Abuukar Maxamuud la weydiiyey su-aashii ay soo hareer martay. dhegeystayaasha ayaan siin doonaa jaaniskooda si ay uga faa'iidaystaan. 61 23 23 ayaad nagala soo qayb qaadan kartaa. Hello, assalaamu calaykum. walaal magacaagii xaafadaad naga soo waceyso? jawaabta Ibraahim. waa ku maqlaa in jawaabta bixi haddii aad hayso. waan ka xumahay, ma aadan helelin dhegeystayaasha. 61 23 23 dhegeystaha xiga. Hello, assalaamu calaykum. waa tahay dhegeystaha, ugu dambeeya ayaan jaaniskan siin doonaa. 61 23 23 ayuu ka soo wici karaa haddii uu jecel yahay inuu ka faa'iidaysto fursadaani uu jawaabta hayo. Hello, assalaamu calaykum. waa tahay haddii dhegeystayaasha ay ka jawaabi waayeen su-aashii soo hareer martay Asad Abuukar Maxamuud, bal gudiga aan ku wareejino Samiir Dhuxul su-aashii jawaabteeda. jawaabtii la weydiiyey mascuud oo u dhacaysa sida tan, waxaad sheegtaa bishii iyo sanadkii la aasaasay ururka iqwaanul muslimiin, waxaad dhahdaa bil Heblaayo sanadkii intaas iyo intaas. haddii aan jawaabta uu ka bixiyey waxay noqotay mid qalad ah. haddii aan ka jawaabno, iqwaanul muslimiin waxaa la aasaasay bishii Abriil sanadkii 1928. haddii aan mar kale ku celiyo, iqwaanul muslimiin waxaa la aasaasay bishii Abriil sanadkii 1928. waa tahay, waxaan filayaa su-aasha in aad jawaabteeda fahanteen, aad meel ku wada qoran doontaan si mar dambe idinkaga lumin. Mascuud Cumar Cali, lambar qabso. lambarka afraad ee barnaamijka tartanka foolka fool oo ay noqonayso su-aashiisii labaad ayuu qabsaday nasiibkiisa iyo gudiga. mascuud oo qabsaday lambarka afraad una dhiganta su-aashiisii labaad. mascuud, waxaad sheegtaa magacyada Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, aabihiis iyo hooyadiis. dheh aabihiis waa Hebel, hooyadiisna waa Heblaayo. waxaad sheegtaa magacyada Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, aabihiis iyo hooyadiis. dheh aabihiis waa Hebel, hooyadiisna waa Heblaayo. haddii aan mar kale kugu celiyo, waxaad sheegtaa magacyada Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, aabihiis iyo hooyadiis. dheh aabihiis waa Hebel, hooyadiisna waa Heblaayo. waa tahay, daqiiqadii waa ay ku bilaabatay mascuud. 2 3 4 5 6 7 8 halkaad nagala socotaan warbaahinta city f m raadiyaha magaalada jawhar 89 dhibic dhabar f m ekartiis meel walba aad joogtaan ramadaan kariim ayaan hawadeeda ka leenahay. idaacadda city f m waxay bil walba oo ramadaan ah diyaar idinkula tahay in ay idin qabato tartamada iyo mar kastaba tartamada shaqsiga kan foolka foolka qur-aanka kariimka, iyadoo ay ku ballanqaadayso haddii aad ku guulaysato hadiyadooyin kala dugan
sugan waxaana taabagelinaysa warbaahinta city f m raadiyaha magaalada jowhar meel walba waa joogtaan ramadaan kariim daqiiqadii gabagaba ayay maraysaa daqiiqadii koowaad ayaa gabagaba ku maraysa mascuud cumar cali way dhammaatay daqiiqadii koowaad tii labaad ayaa ku bilaabatay mascuud saddex afar shan lix toddoba sideed sagaal toban kow iyo toban laba iyo toban saddex iyo toban afar iyo toban shan iyo toban lix iyo toban barnaamijka waa tartanka foolka fool ay qabanayso ramadaan walba warbaahinta city f m raadiyaha magaalada jowhar daqiiqadii kale gabagaba ayay maraysaa mascuudkuceli mar kale sax iyo qalad guddiga jawaabtaasi waa mid qalad ah your answer is wrong so what is bost is incorrect abka jawaab galad he fot qove bunze bunze let us bost is biliyate jawaabtaada waa qalad waa tahay haddii ay soo hareer martay mascuud dhegeystayaasha ayaa jaanis ka siin yaroo asalaamu calaykum calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal magacaagii xaafadaad naga soo waxayso abdaxmuud ali abdiraxmaan xaafadda aboor haddii aad hayso jawaabta waa tahay dhegeystayaasi qadka ayaa ka go-ay meel walbaa joogtaan ramadaan kariim lixdan iyo kow labaatan iyo saddex labaatan iyo saddex ayaad nagala soo qayb qaadan kartaa dhegeystaha xiga helo asalaamu calaykum walaal magacaagii xaafadaad naga soo waxayso jawaabta anigu waa yacquub hooyadana waa maryam ku celi anigu waa yacquub awardan waa maryam waan ka xumahay dhegeystahaasi ma uusan helelin jawaabta dhegeystihii saddexaad ayaan jaaniskan siin doonaa haddii ay baweynuhu ku raali noqdo lixdan iyo kow labaatan iyo saddex labaatan iyo saddex dhegeystaha xiga helo asalaamu calaykum walaal magacaagii xaafadaad naga soo waxayso magaca waa shukri jawaabta haddii aad hays jawaabta jawaabta waxa waa nabi yacquub yacquub waa aabihiis calayhi salaam hooyadana hooyadana waxa waa raaxila hambalyo hambalyo waad haleeshay jawaabta waana kaaga mahad celinayaa laba dhibcood city f m ayay kugu deeqday waa tahay meel walbaa joogtaan ramadaan kariim ayaan hawadeeda ka leenahay asad abuukar maxamuud jawaabta nagu celi guddiga ayaan ku codsanaynaa inuu jawaabta ku celiyo si ay dhegeystayaasha ay u xaqiiqsadaan su-aashii u dhacaysay waxaad sheegtaa magacyada nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam aabihiis iyo hooyadiis dheh aabihiis waa hebel hooyadiisna waa heblaayo jawaabta waa nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam aabihiisa waxa uu ahaa nebi yacquub calayhi salaam hooyadiisna waxaa la oran jiray raaxila waa tahay asad abuukar maxamuud lambar qabso lambarka labaad ayaan qabsanaya lambarka labaad ee barnaamijka tartanka foolka fool ee warbaahinta city f m idin qabanayso ayuu qabsaday ay ka dhiganta su-aashiisii labaad nambarka labaad waxaa ku xusan waxaad sheegtaa magacyada laba boqortooyo oo lagu xusay qur-aanka haddana aanan weligood yeelan ciidan qaata hub sida qoryaha dhaca ama seefaf haddana difaaca boqortooyadooda waxaad sheegtaa magacyada laba boqortooyo oo lagu xusay qur-aanka haddana aanan weligood yeelan ciidan qaata hub sida qoryaha dhaca ama seefaf haddana difaacda boqortooyadooda haddii aan mar saddexaad ku celiyo waxaad sheegtaa magacyada laba boqortooyo oo lagu xusay qur-aanka haddana aanan weligood yeelan ciidan qaata hub sida qoryaha dhaca ama seefaf haddana difaacda boqortooyadooda su-aashii way soo idlaatay daqiiqadiina waa ay ku bilaabatay labo saddex afar shan lix toddoba sideed sagaal toban kow iyo toban laba iyo toban saddex iyo toban afar iyo bismi illaahi raxmaan raxiim anigu waa asad abuukar maxamuud ujooli oo ka tartamayo idaacad city f m bisha barakeysanada ee ramadaan su-aasha jawaabteeda saxda hadaan isku dayo waxay noqon doontaa insha allah waxaa waaye labada boqortooyo nabi suleymaan habeeneedii la dhihi jiray bilqisa
jawaabta aad ka bixisay waa mid qalad ah. Your answer is wrong. So what is bust is incorrect. Abka jawaab galat hai. Faut trouver bon service. La response est biliate. Jawaab taada waa tahay su'aasha si aad ay soo arin martay Asad Abukar Maxamuud aan siino dhagaystayaasha 6123 ayaad nagala soo qayb qaadan kartaan waa 6123 meel walba joogtaan Ramadaan Kariim ayaa nabadda kale nahay City FM ayaad nagala socotaan 89 dhibic FM ka tirsan dhagaystaha qadka ku jira. Hello, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Magacaaga iyo xaafadda? Ana Ahmad Rahman. Waan ka xumahay in maadan helin jawaabta. Waa tahay dhageystayaasha, ayaan Janiskan siin doonaa dhageystaha xiga 6123 ayaan ka soo qayb qaadan kartaa. Hello, assalaamu alaykum. 6123 ayaan nagala soo qayb qaadan kartaa. 6123 ayaad nagala soo qayb qaadan kartaan meel walba aad joogtaan Ramadaan Kariim City FM ayaad nagala socotaan 89 dhibic FM ka tirsan istaafad ku jira. Hello, assalaamu alaykum. Wa alaykum salaam. Walaal magacaaga iyo xaafadda aad naga soo wacayso? Aniga mid xaafad oo tan. Jawaabta. Waxay bakar tiriyadii oo nimid aniga salaam. Waan ka xumahay in jawaabtu ma aadan helin. Waa tahay hadii jawaabtii ay garawayeen dhageystayaasha. Su'aashii la weydiiyeyna uu garan waayey Maxamuud Asad Abukar Maxamuud bal aan ku celinno guddigaasi micnaha inoogu sheego jawaabta. Su'aashii la weydiiyey Maxamuud oo ahayd waxaad sheegtaa magacyada laba boqortooyo oo lagu xusay qur-aanka haddana aanan weligood yeelan ciidan qaata hub sida qoryaha dhaca ama seefaf haddana difaacda boqortooyadooda. Jawaabta uu ka bixiyey in ay noqotay mid qalad ah haddii aan ka jawaabno waa boqortooyinka naxal iyo namal ama boqortooyinka shinnida iyo quraanjada. Haddii aan mar kale ku celiyo waa boqortooyinka naxal iyo namal ama boqortooyinka shinnida iyo quraanjada. Waa tahay waxaan filayaa in aad wada fahanteen su'aashaasi jawaabteeda meel aad ku wada qaran doontaan si mar dambe idin ay kaga baxsaninba. Mascuud Cumar Cali lambar qabso. Lambarka shanaad oo ka dhiganta su'aashiisi ugu dambeysay Mascuud su'aashi saddexaad. Lambarka shanaad iyo guddiga wax ku xusan. Mascuud lambarka shanaad oo uga dhiganta lambarkiisa saddexaad uguna dambeeya su'aalihiisa su'aasha ku xusan waxay u dhaceysaa sida tan. Waxaad sheegtaa magacyada gobol ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya oo haddii laga reebo xarafka hore noqonaya waxay jecel yihiin aadanaha iyo shinnida iyo magaca gobol ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya oo marka laga reebo xarafka hore noqonaya waxay dadka cunaan. Haddii aan mar kale ku celiyo waxaad sheegtaa magacyada gobol ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya oo haddii laga reebo xarafka hore noqonaya waxay jecel yihiin aadanaha iyo shinnida iyo magaca gobol ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya oo marka laga reebo xarafka hore noqonaya waxay dadka cunaan. Haddii aan ku celiyo marka saddexaad oo markii ugu dambeysay waxaad sheegtaa magacyada gobol ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya oo haddii laga reebo xarafka hore noqonaya waxay jecel yihiin aadanaha iyo shinnida iyo magaca gobol ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya oo marka laga reebo xarafka hore noqonaya waxay dadka cunaan. Waay ku bilaabatay daqiiqadii Mascuud. Labo, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal, toban. Ramadaan Kariim ayaan hawadeedii ka leenahay. City FM 89 dhibic FM kartiis ayaad nagala socotaan. Idaacadda City FM marwalba waxay diyaarinaysaa
afar shan lix todoba sideed sagaal toban kow iyo toban laba iyo toban saddex iyo toban afar iyo toban shan iyo toban lix iyo toban kow iyo labaatan laba iyo labaatan saddex iyo labaatan afar iyo labaatan shan iyo labaatan lix iyo labaatan todoba iyo labaatan sideed iyo labaatan sagaal iyo labaatan saddex iyo soddon afar iyo soddon shan iyo soddon lix iyo soddon todoba iyo soddon sideed iyo soddon sagaal iyo soddon afartan lixdan iyo kow labaatan iyo saddex labaatan iyo saddex ayaad nagala soo qayb qaadan kartaan tu barnaamijka hawada ka baxayo helo asalaamu calaykum magaca iyo xaafadaad naga soo wacayso dhegeysta jawaabta haddii aad hayso waa tahay dhegeystaasi qadka ayaa ka go-ay dhegeystaha xiga ayaan jaaniskan siin doonaa haddii eebaweyne uu ka raali noqdo dhegeystaha xiga helo asalaamu calaykum calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaal magacaagii xaafadaad naga soo wacayso jawaabta ku celi ku celi fool miya fool waa ka xumahay ma aadan helelin jawaabta dhegeystaha ugu dambeeya ayaan jaaniskan siin doonaa lixdan iyo kow labaatan iyo saddex labaatan iyo saddex dhegeystaha qadka ku jira helo asalaamu calaykum walaal jawaabta haddii aad hayso gobolka mudug kan kale laba su-aal ayaa lagu weydiiya waa laba gobol gobolka mudug gobolka kale waa tahay dhegeystahaasi ma uusan helelin jawaabta waa tahay haddii ay mascuud cumar cabdi ay soo hareer martay ama ay waqtigii daqiiqadihii uu ka faa'iidaysa waaye ay daqiiqadihii ku dhaceen dhegeystayaashiina ay ka jawaabi waayeen bal guddiga jawaabta haddii aan ku celiyo jawaabta waxaad sheegtaa magacyada gobol ka mid ah gobollada dalka soomaaliya oo haddii laga reebo xarafka hore noqonaya waxay jecel yihiin aadanaha iyo shinnida iyo magaca gobol ka mid ah gobollada dalka soomaaliya oo marka laga reebo xarafka hore noqonaya waxay dadka cunaan haddii aan jawaabteeda bixiyo gobol ku yaala soomaaliya oo marka xarafka hore laga reebo noqonaya waxay dadka iyo shinnidaba jecel yihiin waa gobolka mudug haddii laga reebo xarafka hore ee m waxaa soo haraya udug oo ah wax haddii laga reebo xarafka ma waxaa soo haraya udug oo ah wax ay jecel yihiin dadka iyo shinnida gobolka kale ee ku yaala soomaaliya haddii laga reebo xarafka hore noqonaya waxay dadka cunaan waa gobolka bari oo haddii laga reebo xarafka ba noqonaya ari haddii aan mar kale ku celiyo jawaabta gobol ku yaala soomaaliya oo marka xarafka hore laga reebo noqonaya waxay dadka iyo shinnidaba jecel yihiin waa gobolka mudug haddii laga reebo xarafka hore ee ma waxaa soo haraya udug oo ah waxa ay jecel yihiin dadka iyo shinnida gobolka kale ee ku yaala soomaaliya ee haddii laga reebo xarafka hore ee noqonaya waxay dadka cunaan waa gobolka bari oo haddii laga reebo xarafka hore ee ba noqonaya ari waxaan filayaa su-aashaasi jawaabteeda in meel aad ku qorateen si mar dambe aydin kaga cararin ama aadan u iloobinba asad abuukar maxamuud ayaa lambar qabso asad waxaan qabsanayaa lambarka koowaad barnaamijka lambarka koowaad ee barnaamijka tartanka
foolka fool ee warbaahinta City FM oo uga dhiganta su-aashiisii ugu dambeysay guddiga. Nambarka koowaad oo uga dhiganta su-aashaadii saddexaad ahnatii ugu dambeysay, waxaad sheegtaa sanadkii magaaladii iyo dalkii lagu aasaasay ururka gaashaanbuurta NATO. Haddii aan mar kale ku celiyo, waxaad sheegtaa sanadkii magaaladii iyo dalkii lagu aasaasay ururka gaashaanbuurta NATO. Haddii aan mar saddexaad kugu celiyo, waxaad sheegtaa sanadkii magaaladii iyo dalkii lagu aasaasay ururka gaashaanbuurta NATO. Waa tahay, waa naga soo idlaatay, daqiiqadiina waa ay ku bilaabatay. 1 2 3 4 5 6 7 8 City FM ayaa kula socotaan 89 dhibic eber FM hartiis, waxaa si toos ah nagala daawan kartaan telefishinka caalamiga RTN oo taabagelintiisa leh tartanka foolka fool ee warbaahinta City FM meel walbo aad joogtaan. Ramadaan Kariim ayaan hawadeeda ka leenahay. Idaacadda City FM waxay had iyo jeer u taagan tahay sida ay bulshada ku dhaqan degmada Jawhar ay u qancin lahayd, had iyo jeerba waxay u taagan tahay sida ay u qanci lahayd bulshada ku dhaqan guud ahaanba dalka Soomaaliya, khaasatan degmada Jawhar. Waxay xilli walba diyaar la tahay tartamada ay aqoon kororsiga ah in ay usoo kordhiso bulshadooda si ay aqoontooda ay u ogaato aynu ugu kordhiso aqoomada kale. Meel walbo aad joogtaan, Ramadaan Kariim ayaan hawadeeda ka leenahay. Barnaamijka waxaa taabagelinaysaa telefishinka caalamiga RTN. Waxaa barnaamijka farsameynaya Muniir Muuse Bujanti, Muniir Kaskay, Maxamuud Cali Cumar, Maxamuud Daacad, anigoo Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed ee Qalfana waa idinla socodsiinayaa. Guddiga waa Samiiro Dhuxul Cali Jeelle. Daqiiqadii labaad ayaa ku bilaabatay. Asad Abuukar Maxamuud. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Haddaan isku dayo su-aashan jawaabteedu waxay noqon doontaa insha allah. Sanadku wuxuu ahaa 1945, magaaladan waxay ahayd Faransiiska, caasimada Paris. Waa tahay, haddii su-aashaasi sax iyo qalad, guddiga. Su-aashii u dhacaysay waxaad sheegtaa sanadkii magaaladii iyo dalkii lagu aasaasay ururka gaashaanbuurta. Jawaabta uu ka bixiyay waa mid qalad ah. Your answer is wrong. So what is bust is incorrect. Abka jawaab galat hai. Fod khove buze buze. La response is biliyat hai. Jawaab taada wa khalat. Allah wa khalat. Wa tahay, hadi Asad Abuukar Maxamuud su'aashi la weydiiyay uu ka jawaabi waayay guddigu uu sheegay inay qalad tahay. Dhegeystayaasha ayaan jaaniskooda sii goonaa. 6 2 3 2 3 ayaan naga soo qayb qaadan kartaa. 6 2 3 2 3 dhegeystihii hore qadka ayaa ka go-ay. Dhegeystaha xiga ayaan jaaniskan siin doonaa. Dhegeystaha kale qadka ayaa ka go-ay. Kan xiga ayaan jaaniskan siin doonaa haddii ebeweyne uu karaan noqdo. 6 2 3 2 3 ayaad nagala soo qayb qaadan kartaa. Dhegeystaha xiga, helo, asalaamu calaykum. Magacaagii xaafadaad naga soo waceyso. Jawaabta haddii aad hayso. Waa tahay, haddii dhegeystayaashan ay gara waayeen, guddiga ayaan siin doonaa si ay ugu jawaabaan su-aasha jawaabteeda. Waxaad sheegtaa sanadkii magaaladii iyo dalkii lagu aasaasay ururka gaashaanbuurta NATO oo ahayd su-aashii ugu dambeysay. Kuna xusneed nambarka koowaad ee su-aalaha. Haddii aan jawaabteeda bixino, waxaa lagu aasaasay magaalada Brussels ee dalka Belgium-ka. Sanadkana waxa uu ahaa 1949. Haddii aan mar kale ku celiyo jawaabta, waxaa lagu aasaasay magaalada Brussels ee dalka Belgium-ka. Sanadkana waxa uu ahaa 1949. Waa tahay, waxaan filayaa in aad jawaabta garateen ood meel aad ku qoran doontaan. City FM ayaad nagala socotaan meel walbo aad joogtaan, dhegeystayaal iyo daawadayaalba. Dhegeystayaal, tartamayaal cusub haddii ay danaynayaan dib ayay isku soo diiwaangelin karaan. Weli waa ay soconaysaa diiwaangelinta tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa tartanka foolka fool ee warbaahinta City FM raadiyaha magaalada Jawhar, 89.9 FM hartiis. Meel walba joogtaan, Ramadaan Kariim ayaa nawadeeda ka leenahay. Guud ahaan waxaa intaasi inagu soo idlaatay tartanka barnaamijka foolka fool ee warbaahinta City FM raadiyaha magaalada Jawhar.